bandhig qaayo weyn oo isqurxinta hablaha loo qorsheeyey baa muna jaamac noo soo qabanqaabiso oo fanaanadeena qaaliga ah nimca yaasiin baa kala qayb galaysa qalinjo ayaan lagaaga qabrin oo tikidkiisa qaado qaaradaha dunida qaadir habluhu ku qalqay kuweena ugu qurux weyne sida bilicda quruxdooda kor loogu qaadi lahaa quraysh looga dhigi lahaa muna jaamac baa u qunto bandhig qaaliya u soo qabanqaabiso hargeysa ugu qabanaysa hablow qayb ka ahaada oo marnaha ku qadin bandhigaas suugaan qiro weyn oo qalbiyada qiiro gelinaysa qaaraami iyo casrigan kuwa la jaanqaadaya nimca yaasiin baa noogu luuqaynayso toos noogu qancinayse hablow qayb ka ahaada oo yaan laydinkaga qabrin haddaba bandhigan oo si wada jira idinkugu soo qabanqaabiyeen muna jaamac iyo nimca yaasiin waxaad kaga faa'iidi doontaan habka isqurxinta casriga ah iyo agab isqurxineed oo lagaga keenay UK kasoo qaybgalayaashu waxay heli doonaan mudnaan gaara iyo hadiyada isqurxineed oo ay u talagashay muna jaamac keliya tikidhadu waa $15 bandhiga ayay inagula wadaagi doontaan nimca yaasiin qaar ka mid a kaalimaheeda suugaaneed waxau ka qabsoomi doonaa hoolka star bokis hargeysa taariikhdu markay tahay 25-ka bishan agost habeennimada axadda oo ay soo gelayso isniinta saacadduna ay tahay 8 fiidnimo ilaa 12 saqdar dhexe wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir eber 63656 ama eber 63482